وغيها مامولك قبل كاوض المستفى عبدي احمد مستفى دودو وصباح دي ورئيساك وارباهنتا كلها اللي يقودها مقالادا بورما اياقو هرينتي وحو جوابو كبحيي هذا المالين دويد كسو يرميت كميدا حلبانا داقل كقولها ديگان كدقمدا بورما حلبان كا يا مالين تاسي شغيين برا سافك قبل كاوض لسيسكي يوقع الرئي قبل كا إذا مركانا ديبو قصو نقونين قبل كا مالين دويد او لنهيرتو شقا قرناي magaalada soo galay sidoo soo dhaweynay masuuliyiin ay ka mid yihiin xildhibaano ayaa hadalada ilqaafi ay ka dhaceen masuuliyiintaas oo hadaladooda ay ugu muhiimsanayd inay sheegeen in bara saabku oonan gobolka soo gali karin aniga oo ah masuulka xildhibaanka ah ninka ugu xiga waxaan leeyahay hadalkan cidna kuma matalo waa hadal kaliya ku kooban waa hadal dilqaafa mas-uuliyadda uu sheegtay uu yidhi barasaa kuma soo gali karan isagu keligii ma laha cid isla ogaayeen ma jirin qofkuna dee ereyga afkiisa isaga maamulo siduu u hadlayo gobolka saaxil barasaab gobolkan u dhashay baa jooga barasaab horo ree awdada ka shaqeeyey saaxil weli ree saaxil may odhanin ma soo geli kartid gobolka saaxil waa arrin uhuba in mas-uuliyiin weliba inay hadalkaasu ka soo yeero rag mas-uuliyiina laga yaaba mas-uulkaasi inuu sanaag ka noqdo barasaab inuu sool ka noqdo inuu hargeysa ka noqdo waa nin siyaasiya waa nin han leh inuu maantuu qiimeeyo maahayn runtii waa naga xaalmarinayaa soomaalilan baan ka xaalmarinayaa bara saabkii gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo inagu soo wajahay maan ka xaalmarinaya sidoo kale xogayaha gobolka awdal hadalkiisa sii wata ayaa waxuu dhaliilo culus u soo jeediyey barasaab ku-xigeenka gobolka awdal cabdi nuur sugaal isagoona sheegay inay dhowaan ka gudbin doonaan dacwad ka dhan ah taas waa mid weey talabaad waxaa kaloo nasiib dara barasaab ku-xigeenkii gobolka awdal oo ahaa kusimihii barasaabka oo xildhibaanka hadlayay garab taagnaa oo sacabka u tumayey taasna waa mid labaad oo nasiib dara ninkii gobolka lagaga tegey ee mas-uulka kasii ahaa ee shaqada iska lahaa in mas-uulkiisii ka sarreeyey saaxiibkii madaxweynuhu wada magacaabay lagu garab cahayo isaguna uu kaag sacab tumo arrin uu ku matali karo qaranka maaha arrin uu kusimo ku noqon karo maaha madaxweynihii magacaabay baan xaal siinaya ma raba inaan saxaafadda uga yoyootamo lan ministry baan leenahay iyadoo qoraala gobolka labadeeda sii joogna iyadoo qoraal aan rabay inaan u gudbiyo wasiirka arrimaha gudaha qaladkaa iyo qaladaad badan uu galayba mid looga harayana maaha waa mid mustaqbalkiisa siyaasad galaafan doonta haddii mas-uulka madaxweynuhu marku magacaabo barasaab wuxuu ku xujisiyaa barasaab ku-xigeen barasaab ku-xigeenku shaqadiisu waxa weeye markuu barasaabku maqan yahay inuu barasaab gobol kasii ahaawo hadduu isagoo israadcaynayo oo xildhibaanadii dadka ag joogay barasaabka aawey leeyihin uuna isaguna odhan karaynin waar waa aniga oo madaxweynuhu aanu imagacaabay oo kusimo sii ah oo rabay inuu sacabka u tumo arrintan nagu matali maayo ugu dambayntii waxa uu xogayaha gobolka awdal mustafa axmed mustafa duudu uu u jawaabay siyaasiyiinta inta badan dhaliila shaqada guddoomiyaha gobolka awdal barasaabkanuuni awdal barasaabka ma soo noqon rag baa saddex bilood ingiriiska ku maqnaan jiray rag baa afar bilood ku maqnaan jiray rag baa maqaaxiyaha hargeysa fadhihi jiro barasaab halkan ka ahaa maalina lagama hadal ramaaxa iminka berbere ka qayqeliyaye kun la boorimi baada ka qayqeliyaay habeenna hargeysu dhex jiray habeenna boorimi u dhex jiray isagoo oo gebiley u ah mataqaanaaye barasaab buu hargeysa u hoyan jiray cidna kama hadli jirin macno badan ma samaynayso barasaabka awdal inuu kolna hargeysa joogo kolna boorima joogo burcuu tagi karaa sanaag buu tagi karaa laakiin dadbaa kusoo gabanaya dana gaara leh oo kolna tacsi iyo geeri iyo allaa naxariistee saraakiishii dhintay oo annaga naga dhintay oo somalilan ka dhintay raba inay dana siyaasadeed ku fashadaan oo ay kuraas ku helaan oo ay ku macaashaan dhici mayso in la siyaasadeeyo meytida dhici mayso waa cimraan xuseen aadan muqbayaa telefishanka caalamiga ee star tv borama